كحنو بدا عص 24 تيفي قدوميو كحجينكي حسبقا محافظ كي كلمي يدل كمريكان كي جنير فرحان أحمد محمود ايا شيغينو سي رسمي يسكيغا عسلي حيلكي يحبي نمدي حسبقا سبا ورقرالا وصوص عريو كسو عدسيي قدوميا حسبقا حقيها قود ايا سيدو كلي قدوميا حسبقا كلمي وقويقا أمريكا islamarkaasina uu sheegay in ogyihiin gudida fulinta ee xisbigaasi golaha dhexe ee xisbigaasi ee dalka Mareykanka iyo lamaha xafiiska ee xisbigaasi ee dalka Mareykanka ayaa uu ku sheegay in iskaga casilay xilkii iyo xubinimada xisbigaasi isagoo sheegay inuu ilaa 2002 markii la aasaasay xisbigaasi uu qaybo kala duwan ka soo qaatay kor u qaadka xisbigaasi waxaanu sheegay isagoo ka hadlay sababaha keenay inuu iska casilo xilkaasi kuna sheegay warkiisan qoraalka uu ku yiri markaan arkay sida loo baalmaray ee hoggaanka xisbigu iskaga indhaatirayo oo hoggaansanaanta u joodooyinka loo aasaasay iyo sababihii aan ku raacay xisbiga aan ugu ololeeyay inay noqoto halbacaad lagu lisay markaan arkay baahiyaha faraha badan ee dalka ka jirta oo taladii xisbiga ee siyaasadiisa lagu maareyn lahaa ay maroorsadeen shakhsiyaad gaar ah markii ay soo baxday in siyaasadii xisbiga kulmiye ku ololeyn jiray shacabku ugu codeeyeen hoggaanka xisbiga uu ka mid yahay madaxweynaha hadda jooga dhag jalaq loo siin waayay markaan arkay in waddanku furfurmay oo uu galay xaalad cakran markaan garowsaday in xisbiga kulmiye labadii jeer uu hoggaanka dalka gacanta ku hayay Soomaaliland wax ka dhacay mooyee aanay waxba u soo kordhayn markaan arkay inaanay jirin talaabooyin uu xisbigu ka qaaday iyo siyaasad ku wajahan isku soo dhawaynta bulshada Soomaaliland iyo xanaftu kala gaadhay doorashadii madaxtooyada ee November 2017 ka dhacday dalka markaan arkay in hoggaanka maanta talada xisbiga iyo dalka gacanta ku haya ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka isla markaana oo ka bayray siyaasadii xisbiga loo jeexay marka ay soo baxday inaanay jirin siyaasad qorshayaal ku dhisan oo hoggaanka dalka iyo xisbigu u marayaan fulinta ballanqaadyadii uu sameeyay iyo kamra dhalinta ujeedooyinkii siyaasadeed ee mabaadi'da xisbiga ku dhisnayd waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi inkastoo qoraalkani uu kala qaaday saddex qaybood oo kala inaan iska casilo xilkii gudoomiye ku xigeen xisbiga dalka Mareykanka inaan iska casilo xubinimadii golaha dhexe ee xisbigaasi ee dalka Mareykanka inaan iska casilo xubinimadii gudida fulinta ee dalka Mareykanka ee xisbigaasi mas'uulkani sheegay hadda inuu iska casilay gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye ee dalka Mareykanka ayaa 20 sano in ku dhow xilal ka soo kala qabtay xisbigaasi waxaanu in ku dhow 20 sano uu ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbigaasi ee qaybta lixaad kale ka soo qaatay kobaca iyo horumarka xisbigaasi Qadar Ismaaciil Maxamed Qadar Nambaal wararka muqbahiya caalamiga badda 24 Hargeysa.